adiga ma aasa masaxootin aan kala runti inuu yahay mid diimi xilliga loo baahnaa xalliyeena caqabadaha haysta shirkadaha ganacsiga waxaan ka xusi karaa laa saddex qodob caqabada koowaad koow marka la rabo in macmiil la gaarsiiyo ama macaamiisha fariin la gaarsiiyo waqti badan qaadan jirtay meesha la doonayo loo marayo qodobka labaad fariinta xilliga loo baahan yahay in macmiilka ay gaadho dib ayaa dhici jirtay xilliga loo baahnaa ma ku aadi jirin sidoo kale waxaa badnaa kosiga qarashka la gelayo ma kala rabo in macaamiishaas la gaarsiiyo fariintaas midnimo ahaan waxaanu bilownay adeegsiga my sms kal hore waxaanu ka mid nahay ganacsiga ugu horreysay ee fariimaha kula wadaaga macaamiishooda my sms waxaanu u isticmaalnaa adeega my sms in annaga macaamiisheedu aan markas iska warqabno waxaanu iska warqabanaa ilaa saddex qodob kow in marka qiimo dhimis ay jirto ama aan sameyno inaan macaamiisha kula wadaagno nambar labo in marka alaab cusub ama badeeco cusub ay soo kordhaan isna aan la wadaagno saddex marka fariin muhiima ay jirto oo lama huraan u ah in macaamiisha la ogeysiiyana isna aan adeegsano faa'iidooyinka uu noolayahay adeega maasas waxaa ka mid ah in islamarka aanu fariin aan la wadaagno macaamiisheeda in islamarkiiba laga dareemo xarumaha kala duwan qaybnimo supermarka sidoo kale waxaa ka mid a nambar labo in xilli walba uu yahay available oo aad fariintaada la wadaagi kartid cidda aad u talagashay sidoo kale oo qodobka saddexaada isna wuxuu leeyahay in fariintaas xilliga aad ugu talagashay inay gaadhayso cidda aad u talagashay